waxaan rabaa inaan halkan anigoo magaca dowladda Soomaaliyeed ku hadlayo u mahad celiyo aabbihii buddhigaha u ahaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo halkan nala fadhiya, sareegaas Ismaaciil Axmed Ismaaciil. Waxaan leeyahay mahadsanid. Waxaan kaaga mahad celinayaa dadaalka u soo gashay qarankaada. Waxaan kaaga mahad celinayaa inaad naftaada u soo hortay dalkaada, welina aad nala joogto. La joogidda aad la joogto ciidamadan kaa dhalintaya si aad ugu sheegto taariikhdii aad soo marteen iyo inay macquul tahay dalka in dib loo dhiso iyada lafteeda ayaa qayb ka ah dib u dhiska dalka. Ciidamada asluubta iyo dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, qarannimada macnaheedu waxa ay tahay qadarinta kuwa qalanka qarannimada ama qaranka soo bilaabay in la soo dhiso. Halkan waxaan ugu mahad celinayaa fanaaniintii soo istaagay. Waxaan ku raacsanahay mirihii yaraa oo ahaa miyi iyo magaalaba Soomaaliya mid waaye maslaxay rabtaa iyo midnaan qaran. Miyi iyo magaalaba Soomaaliya mid waaye waa dhab, waa sababta qof waliba uu dhiiggiisu istaagayo ay xaadiisu dhaqaaqayso marka laga hadlo qarannimada. Waa sababta qof waliba markaas iyada ah uu ilaabayo qabiilka iyo qabyaaladda. Waa sababta markaas qof waliba uu arkayo Soomaaliyada uu rabo inuu arko. Laakiin waxaan rabnaa in dhiiggeennu kululaado, in dhaqankeennu isbedelo, in markii halkan aad soo istaagayseen sida aad u taagneedeen aad habeen iyo maalinba u taagnaataan, inaad aqbashaan in gelinka hore iyo gelinkan dambaba ay tahay in qalbigaada iyo maskaxdaadu ay isku meel u jeedo. Ciidamada asluubta Soomaaliyeed waxay lahaayeen magac iyo maamuus. Dad badani waxay aaminsan yihiin inay maxaabiis ilaaliyaan. Waa inaan aqbalnaa in shaqadoodu ay tahay toosin, waa inaan aqbalnaa inay shaqadoodu tahay barbaarin, waa inaan aqbalnaa inay shaqadoodu tahay anshixin iyo wacyigelin, waa inaan aqbalnaa inay shaqadoodu tahay inay dib u caawiyaan dad Soomaaliyeed oo si ay noloshu uga khaldantay kuna soo celiyaan bulshada si ay uga qayb qaataan dib u dhiska iyo dib u yegleelidda qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan halkan idinkaga hambalyeynayaa maanta inaad soo dhammaystirteen xabsigii la rabay in lagu xanaaneeyo dad Soomaaliyeed, laakiin ay ka muuqato qaabka uu dalkeenna dib ugu soo dhismaayo. Waxaan ugu hambalyeynayaa ciidamada asluubta iyo wasaaradda cadaaladda iyo bahda cadaaladda oo dhan oo halkan joogta oo naftooda dalka u horay, innagoo taxsiina u dirayna kuwii ugu dambeeyey oo ku geeriyooday oo ugu dambeeyey xeeraalee ku xagaankii, in xabsigii iyo maxkamaddii ay isku dhex taallo macnaheedu waxay tahay cadaaladdii oo tallaabo hore u qaaday. Waa idiin hambalyeynayaa Soomaalina, waxaan leeyahay Ilaahay ha u barakeeyo. Waxaan rabaa idinkoo xafladdiina wadan doona inaan laba arrin ku soo koobo. Kow, waxaan idinku garab taagannahay shaqada aad haysaan, waxaana idinkala shaqayn doonaa inaad heshaan xuquuq walba oo aad leedihiin. Labo, iyadoo ay muhiim tahay in ciidanka asluubta dib loo dhiso horumar iyo iftiinna uu muuqdo, halkanna ay fadhiyaan dhammaan taliyayaashii ciidamada dalka oo dhan, waxaan rabnaa in la aqbalo in ciidanku uu yahay lafdhabarka dalka. Waxaa la rabaa in meeshii lagu faanayay ay ciidanka tahay, meesha qabyaaladda ka madaxda bannaan ay ciidanka tahay,
meesha musuqmaasuqa ka madax bannaanay ciidanka tahay, meesha lagu soo ordo inay ciidanka tahay, meesha soomaalinimada iyo calanka laga difaaco oo ciidanka inay tahay meesha ay dadka soomaaliyeed u garanayaan. maadaama marka taliyayaashii ciidanka oo dhan ay halkan fadhiyaan, waxaan rabaa inaad dhinaciinna fiirisaan. halkan waxaan ugu dabaal degaynaa ilaahay ha barakeeye jeneraalkii ciidankan soo aasaasay ismaaciil axmed ismaaciil. qof waliba soomaaliyeed waxa uu aqbalsan yahay inuu dalkiisa wax u taray. inteena maanta xukunka joogta ama ilaahay cilmi siiyey oo culimo ah ama wasiiro ah ama ganacsato ah ama hameen soomaaliyeed oo hormuud ah ama dhallinyaro soo koraysa ah, waa inaan isweydiinnaa su'aal. su'aashaasi waxay tahay, markii ilaahayna soo gaarsiiyo meesha uu jeneraalkaasi soo gaaray, taariikh noocee ah ayaan rabnaa inaan ka tagno? qof waliba marka waa inuu isqiyaasaa. oo anugu horreeyo oo madaxweyneynu ugu horreeyo. annagu keliya waxa aan rabnaa qarankii Soomaaliyeed oo lagu soo ordi jiray oo dariska ay ixtiraami jireen oo adduunyada ay tusaale u soo qaadan jirtay oo sharafta iyo karaamada iyo iftiinka ummadda Soomaaliyeed bannaanka soo dhigi jiray, ceebtana qarin jiray, kii asturi jiray qabyaaladda, kii loo aqbalay in ciidankeennu uu ahaa libaaxyada Geeska Afrika, dadkii Soomaaliyeed ee qarankaas dhisay, qaarna way fadhiyaan, qaarna caruurtooda ayaa halkaas fadhida. keliya waa in la aqbalaa in dowladnimo la dhiso, in sharafti la soo celiyo, in asluubta lagu haminayo dib loo soo celiyo, waa in la aqbalaa inay rabto dadaal. dadaalkaasi waxa uu ka bilowdaa qof walibay marka hore naftaada xisaabi, si kulligeen Ilaahay uu nooga dhigo inaan helno sharafta uu jeneraalkaas leeyahay. ismaaciil waa mahadsantahay.